waxaan sheegay in dadka dhan raali ka yihiin uu noo ka nool degmada tan xudur gobolka bakool degmada xudur anoo fursadun ku faa'iideysto daraha Soomaaliyeed waa isku duubnida dalkeena horumarkiisa waa doorashada xaqa dadkeena waxay doonayaan bulshada diyaar u tahay maxmed inuu na dadaheeyo oo aan dabagalna dalka hoggaankiisa qaranka daaficiisa daryeela ummadeena maxmed uu ku dooranay dalka ku duceeyayo dadku way ku jecel yihiin ku dooranay maxmedow dushaadan malab ku daadinaynaa malab ku daadinaynaa ilaahay dunida uumayo dadkuna caqliga gasho maxmed waa inuu dooranee wuxuu doonasii diiwaan xusuuseedka baan ku dul qarnay maxmed taariikhda baal dahabla buu dalkeena uga jira dadka soomaaliyeedow xumaanta diida diida wanaagga doorta doorta dadaalan horumar gaarne dadaalan horumar gaarne madaxweynaha waan sheegay in waddankan boqol ee dhibaatan ku jarta walaal way ku codsadaane maadaama aad mas-uuliyad weyn qaadi in dalkan soomaali ka nool gaar ahaan gobolka boqol degmada xudur in aad si degdeg ah gadeerta adii baan dhoogaa kiimaalin ayin kolay fiirsadaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu